دوبيها حسبك معارض كاي وطني حرص على حاج حسن وهنا يا مسؤولين سرّوا كتر سان حسبك معارض كاي وطني عيا عاو بخشك وتجي إسبتال كوينا مقرضة برعية صدق كله كوبا هي الآن إذا ما دي ما أنت كسر دوا معي تقال كي كده عيد يعني ده تكمل تقول لوجود صدق كله قدومي هو قدر العقد وقبيه إذا ما ده هالك عسك كسر دوا معي سوق صدق كلا سوق صدق كلا أمري إلا قاضو إذا ما ده عروس تي حال دو دعاف ما تقال الله استمعت كسر دوا معي إذا سكت قدومي هو شو شايف كوقف تيم مقرضة برعه aya uu ka hadlay arimaha dagaalkaas waxaan aad iyo aad ugu xunnahay dhacdada maanta ka dhacday deegaanka qurulood lagu soo duulay dadka shicibka ah ee deegaankaas duulimaadka aan sababaysnayn waxaan runtii u tacsiyeen in dadkii ku dhintay waxaan dadkii ka dhaaw ku dhaawacmay inay Ilaahay uga bareeyna inuu booqo dhayo oo caafimaad siiyo waxa muuqata in dagaalkaas uu yahay mid qorsheysan oo ladooniyo in lagu weeqo qaranimada Soomaaliland ladooniyo in wax lagu waxyeelayo dimuqraadiyadda iyo hanaankii doorashada ee ololihii socday oo qaranimada Soomaaliland lagu majxaabinayo cid kasto oo ka dambeysa oo ama dibad ka soo amaamuday ama guda joogta oo wada oo ka soo amaamuday waxaan u sheegaynaa qaranimada Soomaaliland dadka reer Soomaaliland uu difaacanaya waxaanu faraynaa dadka reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan xisbiga wadani in دلك دفاعان إسبر برتاجان إذا ماذا قرنك إذا ماذا دفاعي دلك أو إسبر برتاجان حنولين هاي دمانا إذا ماذا حلا قد أراد وحي حد قدوبة يوقف يعني مع الظرف ككلاء عد شيء بين وحلا وحي ليه ولا واحد قدبه وحكست واحد قدبه أنا حلا قد أراده وحنولين هاي وتشيدو أي كم تاين هنانك دم غرادي ذي يدورشون كلو باتشيو أي كم ذي يقرن ماذا القدوميو qaranka Soomaaliland uu jiraya doorashooyinka dimuqraadiyadu way soconaysaa dadka reer Soomaaliland wuxuu diyaar yahay inuu difaaco dalkiisa waxaanu doonaynaa inaanu hadaanu nahay xisbiga wadani difaaca qaranka qayb aanu ka nahay qaybtaanu baan ka ahanayna doorashooyinka isma taagi doonaan ma joojin doonto gacanna waa ku galeena oo doorashadan ku galeena midna waa ku difaacayna waana insha Allah taala waa laga guuleysan doonaa cid kasta oo dhibaato wada waxaan leenahay dadka reer Soomaaliland midnimadii iyo walaalnimadii iyo isku duubnidii ayaa wax ku noqonaysaan hala ilaaliyo inagoo wada jirro inuu xaqaban karaa aan ka wada jirro aan ka wada socono